Ururka kubadda EFF ayaa qalab isboorti gaarsiiyay xarumaha agoomaha ee magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiray. Ugu horreyna waxa ay gaarsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadii lagula kala wareegay qalabkaasi isboorti ka soo qayb galay. Mas-uul ka socda wasaaradda waxbarashada gudoomiye ururka kubadda EFF ayaa agaasimay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Intii kulankaas socdayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay mas-uul ka socda wasaaradda waxbarashada iyagaasimaa xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Wareejinta agabkii wasaaradda waxbarashadu ay ku wareejinaysay inay qolada EFF kubadda ay ku wareejisay qayb ka mid ah oo iyagu ay qaybinayaan, waxaa laga yaabaa 8 gobol ayaa shalay lagu wareejiyey agaasimaha guud. Waanu ka gudoonay qoladan ururkan EFF kubad ee UK maantana iskood iyagoo iyagu sida ayay 6 gobol oo ay ku jiraan xarumaha agoomaha. Kow, wax nasiib u yeeshay xarunta agoomaha ee Hargeysa in maanta loogu horreysiyo maadaama ay caasimadii ay iyagu joogaan. Insha allah waxaan kolley waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Insha allah annaguna qaybta wasaarad ahaan sidii loogu talagalay baan u qaybin doonaa. Waxaa halkan xarunta agoonta maanta nagu soo booqday oo noo yimid iyagoo noo sida agabkii caruurtu ay ku ciyaarisay ciyaaraha. Maxamed Barsaab oo isagu ka yimid Ingiriiska kana socda ururka la yidhaahdo kubadii EFF. Waxaa kale oo soo hagaayay oo soo kaxeeyey oo la socda isaguna Cismaan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada qaybteeda garoomaha iyo ciyaaraha. Aad baan labadaba ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay jasaaka allahum khayran. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa Cismaan iyo gruubkiisa ay fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa. Wax caruurta agoonta ka farxiya waxa ugu horeeya waa dharka ciyaaraha, qalabka ciyaaraha oo aanan mararka qaar anagu aanan awoodiba karin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanan insha allaahi ku rajo weynahay inay idinla noqotaan saaxiib qoladiina la baxday magaca wanaagsan kubadii EFF. Halkan waa halka ugu muhiimsan ee u baahan kubadii EFF. Yacni inta maalintii ama bishii ama sanadkii lana yidhaahdaa way nagu soo noqnoqotaa. Idinkaana magacii wanaagsana qaatay, waxaan idin leeyahay halka ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ayuu ku bedelo. Jazakallahu khayran. Dhinaciisa gudoomiye ururka kubadii EFF Maxamed Cabdi Barsaab ayaa isaguna halkaas ka hadlay. Waxaanu tilmaamay aanu soo aragno baahidooda, haddaan wasaaraddu iskaga wareejino aanan soo arag, laakiin iminka baahida meesha taalo waan soo aragnay. Run ahaantii iyo dhalinyarada yarar iyo sidaad u haysaan da'dooda kale ayaan horena shaareeban ugu imi garoonka oo la keenay oon ciyaar aan daawanayay oo aanu taa xitaa aanu ka ballan qaadnay inaanu siino diraysa iyo kana. Taana waa gooni oo waa wax u gooniya iyadana mataqaanaa dee dhalinyarada maalintaa badiyana iyadana waan usoo wadnaa insha allah waan umaqarnahay. Tanna inaan nagala gudoontaan oo aan kugu wareejiyo. Ururka kubadda EFF ayaa sidoo kale xarunta agoomaha ee magaalada Gabiray gaarsiiyay dee qalabka ciyaaraha. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururka kubadda EFF iyo mas-uulka xaruntaasi. Run ahaantii marka ugu horreysa horta waxaa mahads ka leh Ilaahay baa mahads ka leh. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi shukran. Fikirkii la keenay Ilaahayna noo fududeeyey. Marka ugu horreysa waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaanba tiimkii kasoo shaqeeyey kubadii EFF, tiimka waqtigoodii geliyey, taymkoodii geliyey, reerahoodii caruurahoodii intay ka tageen ee xooggoodii juriga badan geliyey, ee subaxaa badan habeena loo soo dhafrayey, ota iyakana mahad gaaraba leeyihiin. Waxaa kaloo mahadda saddexaad iska leh dhammaanba dadkii ka taageeray ee kubadaha aad arkaysaan noo keenay. Dadkii kubadaha noo keenay aad arkaysaan anagu maanta waxaanu idin badan qaadnay inaanu ku gudbinayno iskuulada waddanka oo aan wasaaraddii aan ku wareejinay waxbarashada shalayto kubadihii oo dhan. Intii kale ee kubadaha waxaanu ka fikirnay dharkii aanu agoonta u wadnay ee aanu siinana waxaan hadii aanu dhar kariya agoonta siino aanu bilaa kubadana u geenno waa laga fiican yahay. Marka halkaasaanu kubadihii aan qaar ka reebnay si aanu gobollada aan ugu qaybinno aanu siino mishan kubadood gobol kaste xaruntiisa agoomada si ay ugu ciyaaraan. Run ahaantii agoonta qofka agoon wax siiya mise wax soo gaarsiiya waa waxa keliya Ilaahay ugu jecel yahay oo qof agoona mise rajaya inaad wax geliso. Akhriya adduunba ku anfacaysaa meesha aad ka soo saarteen dadkii maalgeliyey, hadday noqoto dadkii raritaanka lacagta ka qaatay, hadday noqoto dadkii kubadaha noo keenay,
دمام بي يو كي اودن ادبن دي سلام يا واد اركتن مانتا فرحاد مردو واخ اركي دونتان عرورتي وكل بيسن دريسيدا كبدي كعيار سيد اركي دونتان ان شاء الله سبحانه وتعالى هوشر ونسي لا والله بينا باهي بدن با ودن كتالا باهي ادي ادم لك فينكر الهي وما كفينكر لكن ان شاء الله دالكينا انه ونو قارد يوروب دنا ددك يوروب دغن سومانلاند جاليد دبدها دن دغنا وحن ان ليه sida UK sameeyse ka qayb qaata ee gudoomiyon ka aan ugu hambalyeen waxa weyn hadiyada ee qalabka ciyaaraha ay ugu deeqdeen meesha dheer ee uga soo socdaashan ila England waxa weyn adiga iyo intii kale ee kasoo shaqeysayba waxaan leenahay ilaahay in ka abaal mariyo arrintii weeye aad ugu farxayaan waxaan idinku rajaynaynaa halka insha Allah isoo dhawaan idinku gudoonay aad baan mahadsantahay ورك كبدي بأي معلمي قدام بيك الشقيني سحرمها قومها قابها وحبرشدة ينت بدن قرمة إسكوي مادن دليردو قرسين لها بيدك كلا دوانة دليردو كعيارتو اسمان أحمد اسمان صاب تيف هرجيسة